wasiirada wasaaradaha hawlaha guud iyo guriyeynta wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta somaliland wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda bara saabka gobolka niigabiile taliyaha qaybta booliska ee gobolka niigabiile xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka islamarkaasina kasoo jeeda gobolka niigabiile suldaanka guud ee beelaha dega gobolka niigabiile oo dhammaantoodba ka wada tirsan guddi uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland inay ka fuliyaan masterplaynka magaalo ganacsiyeedka degmada tagwo jaale ee ku taala xuduudka u dhexeeya somaliland iyo etoobiya ayaa maanta soo gaaray magaaladani tagwo jaale waxayna ka warbixiyeen halka u maraya masterplaynkii magaaladani tagwo jaale iyo weliba cabashooyin muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa masterplaynka magaaladani tagwo jaale iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa maanta guddiga naqshadaynta guud ee naqshadaynta ee degmada wajaale waxaanu shir la qaadanay dadweynaha ganacsatada dhallinyarada waxgarada kale ee magaalada kuwaas oo aanu kala shirinay wixii cabashooyin ay qabaan iyo wixii ay tabayaan dhammaantood arrimaha ah waanu isku qancinay dad cabanayaa waa jireen dad wax dhaliilayaa waa jireen markii aanu kulannay dhammaan dadkaasna wixii arrin ahaa ee ku saabsanaa town blank ama master blank aanu wadnay ee degmada wajaale guud ahaan iyo hoos ahaanba waa isla qaadanay mahadbad badanna dad waa noo soo jeediyeen wixii ay tabanayeenna waa ka qancinay wixii dhibanna waa dhammaystiraynaa ee ku saabsan arrintaa saas sidaas ayaanu isla gaadhnay master blanka magaalada wixii ka dhiban aanu dhammaystirayno oo maantada iyo wixii ka dambeeyay say horeba ugu socotay inay u soconayso oo ay socoto waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga horta star tv magaalada tagwo jaale